محمود قدوميات الجامعة دائرة شاخصا دهية لما أصحابك كسر وضع قيب قشوة سلامتي سيدة دبا عافيماتكو واتير مهمة دين تسلامك وحنا السلك لي هاي أو نصا معناها دبس عضا إن تي قي معناها إن كي جهري وكهد لي محمد علني وكهد لي أيو سوونا بيسكوي هاي وحنا سيدي سبب مهم كوي هاي وحيابها ugu badan ugu qiimaha badan leh ee marka qiyaamaha la togo lagu xisaabtay midna qofka lagu xisaabinayo yani waqtiga caafimaadka qabay siduu u gudan jiray waajibaadki Ilaahay uu saaray qofka siduu u gudan jiray waxana walaalsan marka qof walbana hadaan la isku tagin hadaan la isku ururin hadaan la wada shaqeysan caafimaadku sidiisaba ma dhaqaaqo marka wax rabaa inaan wax xirin iga siiyo bal siduu caafimaadkeenu ahaan jiray iyo maanta halkan marayno iyo waxa maanta la inooga baahiyay inaku inaan sameyno si aan horo ugu sii socono subhanaka allah ilma la ilaha ma'lamta innaka antal alim alhakim waad garanaysaa aayada allum baa wuxuug allum baa wax garanaya intuu isagu ina baray un bayna wadayna marka intaaynu isagu ina baray hadaan si fiican uga faa'iideysano intaa la ino sheegay hadaan si fiican uga weynsano adduunada si fiican aan u joogayna aakhiradeena way wanaagsanaysaa marka in hadii aan dib ugu soo noqono marka in health situation-keena awdalan salaalo yahay halkaasii marka kulli waxaanu ku jiraa in yaani environment aad u adag in aad u tixgelinno sideedabana marka adduunada marka la qiimeeyo xagga caafimaadka marka la qiimeeyo inagu Soomaaliland baynu ku tirsanahay iyagana Soomaalina waxa lagu taray waxa lagu tiriya meelaha ugu hooseeya xagga caafimaadka standardka marka la eegayo meelaha ugu hooseeya waa lagu tiriya adduunka this is Somaliland and where we are now at Granisan okay kadahna ha here we are Audal region into your Karana Santa, and here is Audal region. But Merki Sore Audal Solar is Ujirin. This is the part of Meshara Dukata Neva Walka, Meshara Negaraben and Horomer Kasama and Neva Kaita. And Sidi the Bainaka, and also Tahraya, and Hadaladi Soji, and Dr. Mahamud, your Dr. Elmi, and Nolusha Nusidi the Bawa Kahurantai. xoolaha iyo beeraha ay ku xiran tahay 700%na waxay ku xiran tahay nolosheena oo dhan waxay ku xiran tahay dadka beeraha ka shaqeeya xoolaha ka shaqeeya bal hadaynu dib isku weydiino maxaynu ku celinaa dadka nolosheena una inay ku xiran tahay waxa la waxan dib u celinana haba yaraatay ma jirto korkoogana waynu ku noolahay inta badan inaka waxyaabahan uu ka helo waxa kamida marka waa crop production ka iyo macnaheeda in iyo livestock production ka cuntada ugu badan ee cunayna ka waxa weeyaan waa bariis mana soo saarano cuntooyin kale la isticmaalo marka wax ka soo gareen kiya meeskiya ba kamida in cuntooyinka ugu badan ee anaku marka xagga hore inoogu jira waxa kamida hilibka caanaha iyo subaga waxyaabaha dhibaatooyinka ugu badan ee makay nakaynaa haysa waxa kamida abaaro iyo xanuunada faraha badan leh ku dhacaya qoolayna ku dhacaya anad si market access keenu iyadana aad yar infrastructure keenuna development ma haddu xataa dhiib meelo ka jirana accessibility ba aad yar oo maanta gabadha ama ku foolata weerar ama cadaad ba ku foolata way adag tahay siday ku soo gaadhaan maana cusbitaaladeena siday ku soo gaadhaad boodad waxa asal markaa intay ka soo shaqeynayeen oo dhamaan waxa qayb ka qaadan waxa ku guntu dhamaantood caafimaadkeena iyo qaybada ka qaataan innaka markay midub eegno age structure-keena markay ino dadkay markaan eegno gobolkeena markay noqno haddii galabtii suuqa u soo baxdo
iyo marka waqtiyada duhurada iyo kala marka aad arkayso macnaha agekeena ugu badan waxa weeyaan 0 to 14 years almost about 44% meelaha sare dhaada productive age-ka 15 to 64 kana waa 52 sideedaba da'deena waaweyne aad bay u yar tahay oo markaad masaajidada tagto waxaana dadka ku tukanaya markaad aragto inta badan waxay u badan yihiin age-ka 15 to 64 ka inta badan u badan yihiin marka ay sidaas sarkeen uu saas u develop uu saas u yahay 90 markaa beginning-kii 90th-kii health situation-keedu sidoo ahaa waxaa jiray saddex cusbitaal oo hal cusbitaal ka shaqeeya mana kamboorama sayil ayaa loo hayaa laakiin kamboorama uma shaqeynayo MCG-da waxay ahayn 9 health post-kuna waxay ahayn 15 marka gobolka dib loo eego 6% ayaa macnaha awood u lahayd inay gaadhaan macnaha OPD facilities-ka markaa waddanka jira shaygaasina markaa mar walba wuxuu indicator u yahay yacni dadka soo gaadhaya waxay mar walba wuxuu indicator u yihiin yacni health provision health service-ka la sameynaya dadka sidey u gaadhayaan inteed gaadhay marka 6% ba haddaad gaadhaysa macnaha haddii aad waqtiga aad gaadhaysa that means waxa weyn dee health service-keenu aad buu liitabayda xanuunada markaa u badan inaka gobolkeena markaa u badnaa waxa waa gentle nutrition iyo promise-kii kala socda iyo unavailable safe drinking water oo iyagana inta badan keena diarrheal disease keena waqtiyadani imikara chronic disease-kii ba aad u soo badanaya sidii macaanka oo kale hypertension ka bronchial asthma oo iyaguna aad u soo badanaya masalan macaankaas oo kale and I think 1992 baan ka yimiday 4-5 patient baa maahan mal 4-5 qof baan ahayn inta diabetic aad daatan imikara maali wiigaran qof cusub la kulmin ma jiro maxaa ka tusaysa markaa inuu horeri yacni lifestyle-keena nolosheena inay isbedeshay infant mortality-geenu aad buu sareeyaa waa kunkii macnaha ilmooda dhashada 120 baa dhimatay under 5 mortality-guna kunkiiba 225 baa yaa dhinta maternal mortality rate-ku waa kuwa adduunka ugu badan 100,000 baa dhinta halkay Mareykanka ka yihiin 3-4% iyo Jarmalka ka yihiin inagana halkaasi ka marayna waa indinaasiyadka baga low immunization coverage by secondary generic in difficult to primary health care meelaha MCG-da ay ka jireen tagideeda xataa gaaritaankeega aad u liitay safe water macnaha biyo fiican ta lagu helaa sideedaba aad iyo sanitation service-kuna aad dowliteen health professionals-ka markaan haysanay hadda 90 intay ahayn markaa gobolka joogay laakiin 11 unbaa gobolka caadi gasha inta kale waxaan groups ama meelo kale ka shaqeynay laakiin 11 unbaa ahaa functional ahaa nurses-ku waxay ahaayeen 23 lab technician hal mid baa joogi jiray pharmacist maba jirin x-ray technician ma jirin halan sariirtaasina gebiyooba ma jirin marka yani dadka health professionals-ka tiradooda aad u yarayn iyaguna qayb badan bay markaa ku leeyihiin the health service-ka markaa la bixinayo waxa haddana mushkiladda barabka kale inay sii tahay wax weyn iyagoo haddana waxaa jirta de isku xudhkii network-kii gobolkeena sideedaba aad buu liitay taa iyada nafteeduna iyadana qayb badan bay ka sii qaadanaysa inta badan biyaha marka la yiraahdo pipe water marka la yiraahdo de gobolka dhan wuxuu ka jiro marka boor uu ka jiro laakiin inta kale waxba yaraa waxba ka jiro maxaa markaa loo baahan yahay waa markaas waa in the 90th
sideedaba caafimaadku si uu si fiican u socdo waxa ugu muhiimsan in macnaha la abuuro dad ka shaqeeya oo the health service ka bixiya marka situation ka marka la eegay ayaa dib waxa marka wax loo imid waa in la develop gareeyaa human resource ki gobolka develop gareeyaa marka waqtiga adiga 2001 laabiyo amud medical school lagu bilaabay marka waxaan ko lagu bilaabay marka laba lecture iyo 15 arday waqtigana waxa jira shan faculty shan faculty oo ka medical ka nursing ka dentistry ka pharmacy ka iyo lab technology imika markaa waxa ku jira 436 arday baa ku jira iyo 34 lecturer wuxuu soo saaray 23 dhaqtar iyo 24 nursing beginning of 2011 markaa markii hore beginning of 90th kibe beginning of 2000 kibe markaa toddoba cusbitaal baan yaa shaqeynayay toddoba cusbitaal baan leenahay toddobada shan ka midahi way shaqeeyaan laakiin laba wali ma shaqeeyaan toddobada shaqeysan baka waxa ka mid ah Boorama General Hospital oo wada ogtiin cusbitaalka ugu shaqo badan waddanka oo dhan marka ah Analina TB Hospital yadana Alala Hospital Fistula Hospital iyo Al-Hadayas Hospital shantaasi imika way shaqeeyaan lugahiye si loo wada sidii wax u baahayeen waa ku imka li nooga baahayeen inuu ka shaqeeyo MCA jado waxa ay 9 imika waa 19 health boards isku waxa ay ahaayeen 15 imika waa 33 ee mobile team baa mobile team isba marka jira laakiin hal mobile team kaliya tan ayaan gobolka goori gooriga awdalaysan gooriga dhaqtaradu markii hore waxay 12 imika waa 72 dhaqtar baa jooga nursesku waxay 23 imika waxa jooga 56 dentist marka dadba ma joogan imika hal dhaqtar baa jooga ana waxaan rajaynaynaa 17 inaan helo sanadka 2013 pharmacist ee mid baa imika jooga waxaan rajaynaynaa in 15 la helo in the year 2013 lab technicianiska ee waa hal dhaqtar iyo hal lab technician mid hore lab technician markii hore joogay hal dhaqtar baa ku soo biiray mid Maxamed Daawud waxaan rajaynaynaa in the year 2014 in 23 iyagana la helo adjustmentski markaa within that muddada la soo socday maxaa la gaaray markaa coordination of visit practitioners coming from different countries of the world at Boorama General Hospital. Lux jeer bay yimaadaan, waxaanu yimaadaan laba objective. Learning experience for the students. Waxa way dadka markaa waqtiyada imanaya, waxay ka yimaadaan regionada af Soomaaliga laga hadlo dhan bay ka yimaadaan. Taasi markaa waxay suurto gelinaysaa in common diseases ka waddankaas ka jira meelaha af Soomaaliga laga hadlo dhan inay dhamaantood la kulmaan. Kale labadna waxa weey serve for the community waa laba team bay isku jiraan team ardayda waxbaray iyo team sami qalinka oo sameeyay boorashaas markaa health service proficiency su aad buu loo improve koray TB program ka waxa la bilaabay 1996 admission ka bariga waxaan jiray 350 ilaa 500 oo patient ayaa bishii la jiifin jiray 75% of that patients case waxa ka yimid jirun from Boorama town imika admission is kisu wa sadan ila konton patient per month halka halka barka 300 ila 500 konton ka ahay maxay ku tusay samaka preference ke incidence ki TB du inay hoos aad ugu dhacday imika less than 10% ba ka yimid from Boorama town markii hore 75% ba ka yimid maxay ku tusaysaa marka inay ku yaraatay
inta kalena waxa ka yimaadeen goobaha kale gobolkayga.